kulantu waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtan maalmaha sabti ah waa 18 Abriil 2020. Maanta sabti ah daawadayaal wararkeena kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Axmed Madobe oo raadinaya xal aan dagaal ahayn oo kaga adkaan kara xubnaha mucaaradkiisa, farmaajo iyo Fahad Yasiin oo qorshe xalis ku ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad wada, fadeexad culus warbaahinta Turkiga oo meel kaga dhacay madax bannaanida Soomaaliya, Mustaf Cagjar oo shaaciyay xuduunta khilaafka kala dhexeeya jabhada ONALF iyo maamulkiisa, dowladda Soomaaliya oo ka gubatay warbixin sir ah oo laga baahiyay hay'adda NISA, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho, madaxweyne waare oo ka hadlay halista cudurka COVID-19 iyo go'doonka ku jira maamulkiisa, Puntland waxay joojisay salaada jamacada ee lagu dugto masaajidda waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi kuma kaliya qayb ka noqon doona wararkeena maanta, ka mid noqo saaxiibada joogtada channelkeena ku xiran. Subscribe dhe gambaleelkana taabo, waxay ka saacidayaan inaad si joogto ah u hesho wararkeena. Waagaaga aan ku bilaabnay warbixinta ugu horeysa ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo gaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa raadinaya xeelad aan dagaal ahayn oo maamulkiisu markan uu ku wajaho dhammaanba dhinacyada kaga soo horjeeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka qoostay inuu qabsado degmooyinka dowladdu ay ku sugan tahay qaybo ka mid ah gobolka Sagado oo dhowaan ciidanka Jubbaland daraawiishta qaab awooda looga saaray. Ciidanka Jubbaland isku aruursanaya qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ayaa kala firxaday, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay iskaga soo tageen halkaas, kuwana la sheegay in ay soo aadeen degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga maamulkaas Jubbaland Cabdirashiid Jeenaal ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, halkaas oo ka wado abaabul iyo waliba nashqad dagaal oo mar kale u doonaya inuu ku weeraro degmooyinka Doolow iyo Beled Xaabo oo ay hadda ku sugan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Axmed Madobe ayaa raadinaya qorshe kale oo aan ahayn dagaal oo kula heshiin kara xubnaha mucaaradkiisa. Wuxuu Nairobi ka wadaa kulmo oo kula qaadanayo ragga saaxiibadiisa ah ee ah Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaas oo ayna madaxweyne la sheeganaya. Qodobada kale warkeena ku jirana waxaa qayb ka ah xog culus oo ku saabsan madaxweyne farmaajo iyo taliifaha Fahdiyasiin ayaa la sheegay inay wadaan qorsho halis ku ah dhaqdhaqaaqyada xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Hay'adda NISA ayaa wada qorshe dacwad ay ku soo geyso xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kaas oo la sheegay inuu aflagaado kula kacay madaxda ugu sarreysa dalka, kuna tuhmay sumcad, sidoo kalena uu kuna ciyaaray sumcadda hay'adda sirdoonka qaranka sida ila xogaal ay sheegayaan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Fahad Yasiin iyo waliba madaxweyne farmaajo ayaa kulan albaabada ka xiran maalmo ka hor ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya, waxayna isku raaceen in dacwad lagu soo oga xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo loona gudbiyay maxkamadda sare dalka, laguna cadaadiyo in warqad xasaanad ka qaadis ah ay soo baxdo si xabsiga loo dhaadhiciyo. Lama oga sababta dhabta ah ee xildhibaanka loo haysto, balse waxa ugu horeyn Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee dowladda farmaajo wuxuu bartiisa gaarka ee Facebook ku soo qaray warbixin mararka qaar ka carisiisa madaxda ugu sarreysa dowladda iyo hay'adaha dastuuriga. Fahad Maxamed Yasiin ayaa la aaminsan yahay inuu yahay milkiilaha dowladda, ayaa wada qorsho la aaminsan yahay inuu doonayo in xubnaha mucaaradka kooda ugu firfircoon oo ku soo afjaro, kuwaas oo qaarkood la doonayo in xabsiga loo taxaabo. Dowladda farmaajo ayaa awood oo adeegsan doonta qof kasta oo qalalaaso ama dhaliil joogta kula mucaarada dowladda, sidaasna waxaa yiri sarkaal hore oo NISA ka tirsanaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa la ogeyn sidoo kaga falcelin doono ololahan iyo waliba qorshahan asaga ka dhanka ee socda. Waxaana Mahad Maxamed Salaad dhowrkii cishe ugu dambeeyay bartiisa gaarka ee Facebook ku daabacayay warbixino lidi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay dowladdu aad u dhibsadeen warbixinada uu daabacay xildhibaankan. Fadeexad culus ayaa wajahaysa warbaahinta Turkiga markii ay meel kaga dhaceen madax bannaanida Soomaaliya, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiibaan. Jaraa'id kala yiraahda Daily Sabah oo ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn waddankaas Turkiga ayaa warbixin uu ka qoray agabka caafimaad ee Turkigu ka dejiyay Soomaaliland Hargeysa, wuxuuna sheegay in Hargeysa ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Wargeyskan ayaa maamulka gooni isku taaga ee Soomaaliland ku tilmaamay dal madax bannaan, taasoo sharaf dhac ku ah qarax waa madax bannaanida iyo waliba qarannimada Soomaaliya. Gaafkaas uu geystay wargeyska ayaa la soo sheegayaa inay ka xumaadeen xubno badan oo ka mid ah dowladda federaalka, wuxuuna sidoo kale wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliland ku tilmaamay inuu yahay wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliland, taasoo la sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay wax badan u dhimayso.
أنكرا إيه قدر أو كاميدا هو دمدا حلوفاد دولا فيلا سوماليا أيا تاغيرو حوغنو موجيد دولادا إنكا صلاة الماميه إن ورباهندو دا قار إلا بدا سيدال وا تركيغا إيوليو مصر أي ميلكا قدل عيان قرحن وا مدح برنانيدا سوماليا وزير كارما هدبادا سوماليا يا إلاي حدا أنا كان لنقف كان حرير كاي ورباهنتو وتركيد كودا أغوا وينا يسميان من مجرت لا حدا وحورا كاسو بحيدانك الدولادا ميلكا دعا وسميه ورباهنتو أغوا وينا ودنك تركيا يا كوسو هاديا حل تركيا شالي قلن كيدا بمقدشو وكيانات ديارات سيدي قرمد أولو غطال غالي كورتاق عدر كوفيد 19 لانكا كالانا دولادو ولي ما يسان كاهدنا فاذا حدان ايه ولي باه عرن تركيغا ميتكونا لكن سوماليان ايا اهد اسكو هايستا اينا تاين سومالي انتا اذا كلايكا قود اينا هايستا دل مدح برنانا ايتاي لكن مجري لاي حدا اعتراف بوحاي هاشي اما ودن سر رسمي اه واقون صدي موسف عقجر وحو شاعي حدون تقلاف كالان حيا مامو الكيسا جب هده هو بيسان اونا ليف ادقال ككل جرتا مدحوينيه مدحوينها حدو لدقان كا سوماليدا إثيوبيا موسف محمود عكتر ايا حقي تي انقلاف اي لولان سياسدادو آدو حنو مركان وكالان رحيو جاب هادا حورينتا وقاذين يا اي لو يقانو اوناليف وحو شاقين بريه دنباي تيرين اسكو داعي وليبا قلافيا ودحيا ساقي جاب هادا لكن وحو شاقين كاشاقين دولان سيدا عرينتا سي لو حالي لحا عقجر او او رمي برامج كيفية او كابحة تلفشن كامحالي قاعي ينوفيرسال يحارون تيسا لندن ايو كان قد لي قلاف كي وليبا اسبدل ككل من مقا عجب هادا اونا ليف او كتر جمية ميت قبيل قارا جبهاد أولاليف وميد قبيل قهر آه كتر جمعية ماهان جبهاد ايوو دايين سوماليدا دكتو قوبال كان لكن وحان مرول باعنيقا ان كدونينا اني بحيان رايلقلين اي قراوشو ليبكا اي حسوق ايوو جيسن دادك ديقان كا ايو يريم مدحوينها او الرمي يتيفيقا أولاليف اشيس كوبان او صدح قضب اح ايان لقلني دولادا لحي اثوبيا ايانا قرودين كاهدين لكن حدا بدي وحي مقدان كوا دي عسوبي ايو يريم مدحوينها اسوو هاد الكيسا سيوو تاعقجر ايو لولان كا سياس داد صاحي فحي اكلا لحي يجب حدا وشاقينو يهي ميد او اركو قلالاسو اي ميد ليقان كا قطر كوا هذا الكحنفت اح يوليبا كان دباتة اح يكسو باحي حبناها جبهدا وحي أبوري كرتا إن مركة لدقان كدقال وكدعو لغونا باركا عايو يري مصطفى عقجر لانكا كلمة دحوين عقجر ايا وحو بينيه إنو هوري وشيغا إن جبهدا اونا لف اي ديك بادن دادسي سيدا درتين وحو شيغا إن اي جيران داد بادن اي دليل اينا كدل بادن رالي جلين لكن انيغو مباحين إن أي سيكو تاكر فلاح إيوليبا إن حاسوق بادان إيكا جيستين غوبالكا وغو دنباين وحو بالان قادين دو رشادة سو آدان إيكا لي عدون تاديقان كا أي تاميد حوري حلالا لان دونا يو حدي أي جبهدو أي دونا سو هرمارك غوبالكا إن أي كاقب كشاد دو رشادة سيه أين أوتر تمان هوغان كا دولة ديقان كا سوماليدا سيدا وشاقي مصطف عقدر أو واركان باهي qodobada kale ee warkeena ka haray ayaan eegi doonaa ee Daawud Yaale ee waxa soo hormari doona dawladda Soomaaliya ayaa ka gilgilatay kana xumaatay warbixin sir ah oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dawladda Kenya kuwaas oo fadhigooda magaalada Nairobi war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa si adag loogu beeniyay eedeema loo soo jeediyay hay'adda nabadsuugada iyo sirtoonka qaranka oo lagu daabacay wargeys caan ah oo ka soo baxay waddankaasi Kenya dawladda Soomaaliya ayaa cadeysay in hay'adaha amaanka aysan wax xiriir ah ama calaaqad kala dhixin kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish warbixinta wargeyskan ayay ku tilmaamay mid been abuur ah lagu mana habaabinayna umada Soomaaliya sidoo kale lagu dilay sumcadda hay'adda warbixintaas ayaa qeexaysa in wargeyska uu helay cadeymo ku aadan in xubno ka mid ah hay'adda NISA ay taageersiin Al-Shabaab ayna ku taageerayaan in weerar ay ka fuliyeen gudaha waddankaasi Kenya hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay wax badan ay kala socoto wargeyska ayaa soo bandhigay warqado uu saxiixay sarkaal ka tirsan hay'adda NISA kaas oo la sheegay in lacag badan Al-Shabaab uu ku siiyay sidii ay weerar kaga fuli lahaayeen gudaha waddankaasi Kenya warbixintan shalay oo jimcaha ayuu baahiyay wargeyskan ka soo baxay waddankaasi Kenya Daily Nation leeyahay taas oo ayaa la keentay in dawladda federaalka ay ku xumaato kana gilgilato waxaana jirta qoraal xalay goor dambe ka soo baxay dawladda oo lagu beeniyay warkaasi
xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaankan ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay waxa la sheegay inuu ku xanuunsanayo caasimadda. Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah golaha. Xildhibaankan ayaa maalmihii la soo dhaafay ku jiray isbitaallo kala duwan oo ku yaala caasimadda. Waxa ku kacay xanuunka sokorta, waxana la dhigay isbitaalka Digfer. Ugu dambeyn markii dambe xanuunka ayuu u geeriyooday ayuu yiri xildhibaan ka mid ah golaha oo nala hadlay. Aadam oo ah xogeyaha maaliyadda golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay xildhibaanka laga soo doortay maamulkaasi Hirshabeelle dhowrkii toddobaadna ku xanuunsanayay Muqdisho. Xanuunkiisa ayaa la sheegay inuu qabo xanuunka macaanka ama sonkarta ay ku kacday, taas oo gaartay heerkii ugu sarreeyay lana sheegayna inuu kasoo kabso waayey. Madaxweyne Waare ugu dambeyn waxa uu ka hadlay xaaladda COVID-19 iyo go'doonka ku jira maamulkiisa. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay xaaladda cudurka halista ee COVID-19 oo kiisas badan laga helay gudaha caasimadda Muqdisho. Asagoo wareysi siinaya madaxweyne Waare laanta afka Soomaaliga BBC-da waxa uu sheegay in cudurka coronavirus uu yahay mid halis ah, daawo aan lahayn, loona baahan yahay laakiin in la xakameeyo lagana hortago faafitaankiisa. Waxa uu sheegay madaxweyne Waare asagoo caafimaad qaba inuu doonayo inuu iskarantiilo kadib markii uu iskaga shakiyay in cudurka hoos u soo gaaray deegaanadiisa, maadaama mid ka mid ah wasiir dowlihi maamulkaasi Hirshabeelle Khaliif Muumin uu u dhintay cudurka xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in shaki aan ka qaaday awgeeda ayaan iskarantiilo waxaana hakiyay howlaha, laakiin cudurkan waa mid halis ah, ayuu yiri Waare wareysiga u siiyay BBC-da. Sidoo kale waxa uu sheegay in Hirshabeelle ay u baahan tahay qalab caafimaad iyo gargaar loo soo gaaro si loo karantiilo dadka iyo waliba magaalooyinka waaweyn Baladweyne iyo Jowhar iyo dadka halkaas ku sugan si looga hortago kiisaska xanuunkan. Ugu dambeyn madaxweyne Waare ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka iyo dadka kaleba inay u istaagaan sidii dhibaatadan ummadda loogu dulqaadi lahaa hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Hagaaga Daawud Alwar bixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta. Maalin wanaagsan nabadgelyo.